midon anigu aad u jecelahay oo heestaas dhinacna boosaasa ka soo gasho in badanna aad maqashaan oo ku heesaya heesta cod ahaan maad igu yara maqashiin kartaa bejka ugu horeeya aad iyo aad heesta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo maxamed qalfa un saaxiibnahay waa abwaan aad baan u salaamayaa waxaa nagu ciid mubaarak wuxuu degan yahay england laxanka waxaa saaray nin la yidhahdo cali shaacir amasagna ciid mubaarak lii nairobi degan yahay waxay odhanaysaa xiilkastii haweenke xaragada u dhaalatee timo habadha barke xakimuu ku siiya rabbigu abuure aad iyo aad ilaahay codka ha ku barakeeyo heesta saddexaad ee habeenkani caawa aad jeceshahay in aad nagaga gowsiiso heestaas waxaa la dhahdaa sadjacayl maasha allah heesta ereyada waxaa sameeyey nin la dhahda xasan guuto laxanka waxaa saaray nin la dhahda axmed cawd labadoodii waxaan filayaa hadda waxay ku dhaqan yihiin imaaraadka aad baan u salaamayaa ama qadar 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 baan filayaa qadar bigdiin aad baan u salaamayaa misiga ilyas idris baale codkana aniga maasha allah waxaynu sugnaaba waa sad jacayl
سلكيسان إلي دقاتي سلكيسان إلي دقاتي شعيل كسابة لديسة سريه دي وسوري دي سوية شعيل كسابة لديسة سريه دي وسوري دي سوية حداني صابونها سلكيسان إلي دقاتي سلكيسان إلي دقاتي Sadriya gachi